macnaha doorasho qof iyo cod ay leedahay iyo waxa xisbiyada u taagan yihiin. Warkayga badin maayo madax badan baa naga dambeysa hadli doonta. Waxaan warkayga kusoo koobayaa laba qodob, midaan beesha caalamka iyo afrika farin ugu diraayo iyo midaan farin ugu diraayo bulshada soomaaliyeed. Waxaan leeyahay shacabka soomaaliyeed meel kastay joogaan aan u istaagno sidaan codkeena ugu celbixi lahay, aan u istaagno sidii madax qaran oo ina matasha oo rabitaanka shacabka ku matasha aan usoo dooran lahayn. Way dhammaatay waqtigii madaxda iyo shacabku ay kala socdeen. Waxaan dhisan doonaa dowlad iyo shacab wada socda. Wayna ka gudbin doonaa dowlad keligeed dad gaara ay soo xulaan soona dhisaan. Maxaa yeelay adduunka kama dhacdo doorashooyinkan galo dalku gala doorasho. Dowlado badanoo burburay oo waqtigii burburkeena kadib burburay baa jira. Hababka loo dhisay waa daraysatiin. Dowlad qabiil lagu saleeyo dadkii qaar la yidhaahdo waa haaf weeye ma dhacdo. Marka waxaan shacabka soomaaliyeed leenahay meel kasto aan joogno isku mid baan nahay, isku af baan nahay, isku dhaqan baan nahay, isku diin baan nahay. Waxaana rajaynaynaa doorashooyin isku midan ayaan dalkeennaga ka dhacaan, shacabkuna cid kala dhibtaan. Waxaan intaa uga baxayaa xisbiyadu way soo shaqeeyeen, shaqooyin badan bay soo qabteen. Dagaalkii ugu dambeeyaan ku jirna wuxuu ahaa waan habeen iyo maalin u taagnay inuu heshiiskii 17 Sebtembar ay qalloocnaa inaan ummadda lagu sii dayn. ilaahay waa naga qabtay heshiiskaas. Heshiis dalka waxtar waana mu ahayn. Ummad 20 sano doorashooyin qalloocan ku dhex jirta waa mushkiladeeday leedahay. Qof iyo cod baan aadnay baarlamaankiina go-aamiyey, madaxweynuhuna saxeexay, tiibaa loo baahanyahay aan. Waxaan halkan farin uga dirayaa beesha caalamka iyo afrika. Horta qoladan beesha caalamka ma isweydiiyeen dalalka ka yimaadeen habkay isu doortaan siday u nool yihiin baa rabnaa inaan anaguna u noolaano. Meesha caalamka safiirada halkan jooga iyo ragga warqadaha twitterka qoraya dalal isdoorto xisbiyo ku dhisan oo nidaam xisbiyo wax lagu doortay ka yimaadeen. Qaabkaasaan nana doonna inaan u noolano waxna u doorano. Ninkii taa diidanna waa nin soomaaliya inay dib u socoto burburto diyaarba, taasna marna ka yeeli mayno. Siyaasiyiin soomaaliyeed haddaanana waa soo jeesa. waxaan kaloo sii raacsanayaa afrika intay doorasho soomaaliya go-aan ka gaadhayaan doorashoy jabuuti ka dhacday, tii masar ka dhacday, iyo tii ugaanda ka dhacda waxaa ka dhaheen. Jabuuti waxaa ka dhacday doorasho madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelo tartan ku galay qofkii la tartamayeenay isagoo kambeyn wada, midna aan TV laga arag. Miyaad aragtay qofka la tartamay? hadda farmaajana habeen iyo maalinba TV-yada loo taagan yahay, waad ogtihi. Marka waxaan doonaynaa doorasho xor oo xalaal ah oo midda afrika ka dhacda mid ka duwan oo ka xalaalsan ee soomaaliya ka dhacdo, oo siyaasiyiinta soomaaliyeed siman yihiin, shacabka soomaaliyeedna 69-kii ka hor baa ugu dambeysay doorasho qof iyo cod. waxaan u malaynayaa waxay noo tahay waabariyey iyo subax runtii nabad ah, subax farxadeed inay noo noqoto baa loo baahaya. inaan gacmaha isqabsanno, midnimada ka shaqeyno unbaan u baahanaa. Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan akoonka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akoonkaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa. lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. inta ay in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka.